ciidamada NISA qaybtooda gobolka Gada ayaa howlgal amniga nagu xaqiijinaya waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmooyinka Balad Xaawi iyo Doolo ee gobolka Gado. Ciidamada ayaa waxay gaareen deegaano miyiga fog oo xubno ka tirsan Al-Shabaab mararka qaar lagu arki jiray, kuwaasi oo dadka deegaanka ay sheegeen inay dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmi jireen xubnahaasi. Taliyaha nabad sugidda gobolka Gado Jeneraal Jamaal Xasan Sareey oo hogaaminaya howlgalkan ayaa waxa uu sheegay in inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ilaa ay laga gaarayo ciidda ay laba jibaarayaan howlgallada si loo xaqiijiyo nabadgelyada iyo ammaanka bulshada markastana ay joogteyn doonaan. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gada ka socday u diyaargarow ku aadan sidii loo bilaabi lahaa howlgalka dhanaha Al-Shabaab ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Gado. Bishaaro, bishaaro, bishaaro. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid $50 ilaa iyo $100. Haddaba macaamiil ku shuba $50 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamiil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1.4 gees, airtime xidig 240 gees, reseller xidig 304 gees. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku halayn karo.